agaasimihii hore ee cisbitaalka guud ee magaalada ceergaabo axmed yuusuf maxamed oo maalinimadii shalay madaxweynaha somaliland u magacaabay maareeyaha hay-adda wadooyinka somaliland ayaa maanta xilka si kumeelgaar ugu sii wareejiyey madaxa shaqaalaha cisbitaalka ceergaabo goorintii aanu xilka wareejin maareeyaha cusub ee hay-adda wadooyinka somaliland waxaa kormeer uu ku wehelinaya barasaabka gobolka sanaaga iyo sidoo kale isuduwaa wasaaradda caafimaadka ee gobolka sanaaga ay ku soo mareen qaybaha uu ka kooban yahay cisbitaalka guud ee magaalada ceergaabo sidoo kalena waxay booqdeen goobo ay yaaleen qalab caafimaad ay soo dhiibeen jaaliyadda dalka swiden ugu horeyna waxaa halkaasi hadalka isaga kala dambeeyey madaxa shaqaalaha cisbitaalka guud ee magaalada ceergaabo khadar xasan weyd iyo sidoo kale jibriil hildi oo ka mid a mas-uuliyiinta cisbitaalkaasi iyo weliba sidoo kale isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka sanaaga dr naasir cabdiraxmaan waxaan munaasibadani daaran tahay oonu runtii maanta munaasibadan kusii sagootinayna agaasimihii hore cisbitaalka ceergaabo axmed yuusuf maxamed isla markaana iminka ah maareeyaha hay-adda wadooyinka jamhuuriyadda somaliland haddaan anigoo ka wakiila dhammaan shaqaalaha cusbitaalka iyo mas-uuliyiinta cusbitaalka waxaan runtii aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaadba ugu mahadnaqaynaa muddadii aanu soo wada shaqaynaynay agaasimihii hore cusbitaalka axmed yuusuf maxamed axmed yuusuf maxamed waanu ducaynaynaa meeshaa uu gaadhayna ilaahay baanu uga rajaynaynaa meel ka sii wanaagsan oo ka sarraysa inuu gaadho aanu hoos uga soo dhicin baanu ilaahay uga rajaynaynaa axmed yuusuf intuu nala shaqaynayay cid waliba way qireysaa inuu cusbitaalku isbeddel muuqdaa ka dhacay cid waliba way qireysaa isagu waxaan leenaa insha allah bismillahi kariim waxa ugu fiican ee dadku ay sheegaan waxa weeyaan ilahay kugu astro aamin insha allah ilahayna ku fudayo shaqada iyo xilka mas-uuliyadda intaa markaan kaga baxo midda labaad waxay noqonaysaa insha allah bismillahi kariim waxaa sii joogo hadda la sii wareegay waxa weeyaan waa maamulaha cusbitaalka waa khadar xisaadan waxaan aad u aaminsanahay isaga hadda ugu waa aragsan inta cusbitaalka mika jooga insha allah bismillahi kariim waxa weeyaan waa jaaliyadda somaliland ee reer sweden oo isku dayey wixii baahiyaadka ah intii aan islahaa malaa asaasiyaadkii ugu muhiimsanaa ee cusbitaal ku shaqayn lahaa ayay noo soo direen haddii alla ka dhigo waxaa kaloo mahad celinaynaa cid kasta oo hawshaa fududaystay oo ka qayb qaadatay sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay axmed yuusuf maxamed agaasimihii hore cusbitaalka guud ee magaalada ceergaabo ahna maareeyaha cusub ee hay-adda wadooyinka somaliland ujeeddada maanta xafladda koow waxay ka tahay oo uu nagu wareejiyey balasaabku sidaad arkayseen alaabtii ama qalabkii ay noo soo direen jaaliyadda somaliland ee sweden qalabkaasi waxa weeye qalab runtii aad iyo aad u muhiima oo nooc walba isugu jira waxaanaan runtii aad u ilaawi karayn sida qalabka kan kombyuutarka kan akubeytarkan iyo bahalkan caruurta lagu koriyo iyo dhammaan qalabka oo mid walba deen anfacay waxa weeye aad iyo aad baan ugu mahadcelinaha jaaliyadda taasna waxa weeye waa alxamdulillahi rabbil caalamiin maanta cusbitaalka wax ka maqan runtii ma jiraan waxaan kaliya oo looga baahay cusbitaalka in la helo shaqo wanaagsan oo dadka aynu u shaqayno waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa maamulkii aynu soo wada shaqaynay maamulaha cusbitaalka ceergaabo madaxa shaqaalaha iyo dhammaan shaqaala weynahaba wixii intaynu soo wada shaqaynay waxaan le aad iyo aad baad u mahadsantihiin gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay maayir ku-xigeenka degmada ceergaabo saalax ismaaciil cabbaase iyo sidoo kale barasaabka gobolka sanaag maxamed axmed caalin timbaro maantana waxaan u rajaynayaa maareeyaha wadooyinka ee loo magacaabay inuu ka qaadan doono doorarku ka qaadan jiray gobolka iyo doorar ka sii wanaagsan tanuu tagona tanna ma ilaabayso deereer cusbitaalma ilaabayaan intuu la shaqaynayey halka uu soo gaadhsiiyeyna iyo iftiinka uu u sameeyey cusbitaalkiina way noognahay baa loo dhiibay xilkaa culusa loo dhiibay waxaynu ugu ducaynaynaa in ilaahay u fududeeyo ayaynu ilaahay uga baryaynaa in ilaahay ku asturaynu ilaahay uga baryaynaa cid kasta oo maanta arrinta tan qalabka ka qayb qaadatay iyo intii keentayba mar labaad ayaanu mahadcelinay mid weeyaan inaynu qalabkii allah u gargaaray inagu soo gargaareen jaaliyaddeena reer sweden aynu cusbitaalkii ku wareejino qodii arrin ina soo gaadhsiisay iyo ciddii hawshaa qayb ka soo qaadatayna af yaa dibana inaynu halkan uga mahadnoqno idinkamana maarane baahidu mar walba waa joogtee wixii aa kusoo dara tagaana kusoo dara baamlaan tayna labaadna waxa weeye munaasabadda xil wareejinta axmed yuusuf oo inaga dallacay
waxa horto ogaatay Axmed Yuusuf intii uu joogay halkaas wax qabadkiisa inuu muuqday oo isbitaalka inuu soo diray qofku markuu wax qabanayana waa la arkaa dawladdu waxa ay dhigan qaansay leedahay waa taadaba tii halka aan cudurdaydo inay naga dalacsiisay Abdulrahman Axmed Ilsar Star TV Ciir Gaabo.